marka haddaan marka anigu taariikhdayda ka soo hadlo, gabadha waan guursaday, waa dhistay, waan aroosay magaalada dhinac kadib. Adigu muddo 3 bilood markaan qabay ayaa xanuun baan dareemay jirka ah oo nafsiyan oo maaragtay dee anigoo maaragtay cuntadii soo celinay wax xanuunoo badan baan horta dareemay. Haddii xanuunkaas muddo aan sidaa ahaa waxyaaba badanna waan arki jiray oo maaragtay gabadha oo dawo cunaysaan arki jiray. Marka marna uma qaadan inay xanuunka iyadu la noosho, ana marna uma qaadan. Laakiin waxaan u qaatay waxyaabo kale, waxba igu soo dhici jira kale. Waxaan arkay maalin baan hataa baaray fiiriye, kaniin baan arkay, kaniinka muxuu yahay baan iri, waxay tiri waa xasaasiyadda la cunaa. Weligeyna ma arag, kaniina arkay maayo. Marnana ma soo dhigan cudurkaanaba meesha maartay. Sida macnaha fahan la'aantan ugu qabay baan waxyaabaha keenay ka mid tahay inaan TV imaado soo fariisto. Ummadda Islaamka oo dhan u sheego. Haddii saa dhacday markii anigu malahayga waxay noqotay inaan israada waxa ma uurba iska ilaalinaysaa ma wax saasaa jiro arrimo noocaas oo kale xagga dhinaca kale u qaata marna uma qaadan. Bishii 2010-aad ma haween haweenada ka mid ah ba xanuunka soo rirtay anoo ka maqan gurigii bay gabadhii hal mar guurtay boorsadeeda guriga uga tagtay. xanuunkana waa hayaa. Haddii subaxdii aan guriga yimid waxaan u yimid boorsadeeda keliya guriga taala. Waa wacay oo maxaa dhacay baan iriyo saas arrintaas maxay ku dhacday. Kelmadda ay ugu jawaabtay waxay tiri waa xoogaa hadal baana dhex maray markii hore. Waxay tiri adiga sidaas waa dhimanaysaa bay tiri. Waa dhimanaysaa, waa sumaysan tahay, wax adigu hadallo badan baa uma qaadan marka aniga inay maarta xanuunkaas min nin baa ila joogay marka ila socday sarkaal asna oo rabnay guriga inaan quraac weeyo markaas shaqaana markaa ka tagno. Ninkii waxaan ku yiri niyo hadalkaasi leedahay ma gaariga wax noogu xirta ma waxbaa jira see waxyaabo kale markaas qalbiga kusoo dhacay markaas yuurniyo hadday saa leedahay anay xanuunkaa qabtaa. Ninkaa hadalkiisii baani horta waxay geliyey iyo xanuunka ihaya oo halkaa laabta iga haya. Dabadeed waxaa dhacday inaan iska soo tago boorsadeeda meesha ka soo qaatay reer kalaan lahaa reerkii kalaan imid habeenkii si fiican uma seexan wixii maadaama nina hadal igu yiri iyadana hadal igu tiri wixii waan fahmay hataa gaari waxbaan ka barbaarin wax ka jiraan kale waa gabadhii xaaska kale waxaan ku yidhi oo caruurta guriga joogtay gabadhaan caruur imahayn. Waxa dhacday waxaan ku yiri inay arrinta jirtaan umalaynaya khayr bay noqonaysaa waxay tiri khayr bay noqonaysaa. Waxa dhacday subaxdii markuu waaga baryey oo 9 subaxnimo ay tahay baan anigu tagay isbitaalka ma aqoon meesha la iska baaro. Waxa dhacday waxaan bixiyey $1 waxaan yiri waxaan rabaa dhiig inaan shuba. Haddana ninkii dhiigga ka qaaday waxaan ku yiri war xanuunkaasaan iska baaraya. Dhiig shubadi waxaan u bedelay inaan ninkii war xanuunkaasaan iska baaraya iga baarinaya. Waayahay wiiro mishinkii wuu la aaday. Nin garan ayuu ahaa dhalinyaro ah. Wuxuu sameeyey waqtigii ay ugu daahay saan ku soo noqday waan fiiriyey wixii waxa sameynaya ninkaas dhalinyarada dad iga dambeeyo dhiigga laga qaaday. Buuraaqii siinayaa anigana xoogaaba dib ii dhiga waxbaan dareemay marka culaysina halkaa ka jiro ayaan dareemay. Marka waan u tagay waxaan ku yiri warniyo nin iimaan kale ma ahiye qof islaam aan ahay wax kastana qadarta rabbina waa u kalsoonahay maxaa hadday wax jiraan maad ii sheegtid ana waxaan ku weydiisa waa garanaysaa ina keen biir gacanta qabtay warqadina gacanta soo ku wada ima dhiibin. Markaan sii socono oo maaratay meesha ajayfiga lagu baaro xaggiisu ila dhaqaaqay annagoo soo socona wuxuu yidhi wahal waaye marka niyo waxa weeye ilaahay baa wax walba keena waa hadallo maaratay dee waa dareemaysaa qofka maarata dejin u ah buu xaggaas waasan waxaan ku yiri wareedhe horta ii kala cadee beena kuu sheegay maya markii intuna wax ii sheegay waa baqay waa cabsanay warka markii la qarxiyey iyo markii kale hallaba ii ahayd
waxa dhacday ninkii wuxuu yidhi waa positive waqabta laakiin annaga keenna mid ka casirsan baarkaan yaalla oo laga baaro dadka oo caadi wa xafiis u furan buu leeyay ii geeba ido meeshu u geeyay waa laga qaaday saddex waxyaabood baa lagu qaaday testi ah saddexda waa laga helay dadkii waxaa la yidhi saan weeye u kaadi waa adigu markii maskaxdeeda waxa kusoo degdegtay laba maado gabadhaan magaalada ku jirtaa habeen hore bay guriga ka tagtay magaaladii weli joogtaa may tegin iyo xaaski kale labadaas ay ugu soo degdegtay maskaxda kusoo degtaylaakiin inuu xanuunkaas ku dhacayn kale culayskii fuulay uu ka mid ahaa bas yaa marka wakiil kuu abaal dhaha qofka marka ugu horeyso oo maaratay cudurka laga helo qof inuu wakiilka yaa fiican nimaa ilmaadirna magaalada joogaan u yaray waxaan yidhi gabadhiina soo qaad haa xaas kale waa la keenay negative valley ilaa cilmigiisa marka waxaa jiray muddo saddex bilood ah xaaskaa markaan guriga imaado xanuun baa iska kaxeeyay xanuunka marka ma garanayo laakiin saddexdaa bilood gabadhaan ismaan aragba laakiin intaa qabay dhowr jeer baan is aragnay waxaa niyadda markaas ii waa kolley waa in laga helayo negative valley saddex biloodba ismaan arag gabadhaan waxaa dhacday negative markii la yidhi gabadhii xaaskaygii caruurta ay dhashay hal kelmaday tiri kelmadda horta aniga ugu horeysa markii ugu horeysa oo qofka idejiyey lambar kow ayada ahayd waxay tiri shirow dadkana ma dhiftid ummaddana dhib uma horseedid wax wanaagsan baadna ka shaqaysaa inta badan intaan kugu aqaanaano waxaan u malaynayaa bay tiri in ilaahay kuu daraan maye isdeji xanuunka aad qabtid anigu meel igaama maqno waxaa igu soo degay marka qaab si automatical markiiba waxaan xasuustay markii suuradda horeysa nabi maxamed lagu soo dejiyey iqra lagu soo dejiyey ayaa waxaan xasuustay kelmaddii khadiijo ku tiray haa bas salaasunaa tukaday waxaan sameeyey gabadhii waa iska diray anigu waxaan sameeyey marka warqad message oo furina baan u dira gabadhii xanuunka lahaa igu runtay markaan u diray waa meesha keliya maskaxdaan ka shaqaysay meesha keliya oon gabadhaas ku qaban kara weeye asr waxaa dhacday gabadhii message baan u diray message markaan u diray waxay tiri waxaan idhi lacagta meherka ahayd baan kuu hayaa lambarkaadana sahal ma leh ayada caddaanaan gacanta ku haya xaggee kugu imaadaa inaan qabto qorshaygu wuxuu ahaa inaan qabto sa ujeedkayga marka dee waad garanaysaa qof wax ku cusub yihiin ana ma fadhiyo haa inkastoo iimaankaygii ada caadi xaaladeedu caadi tahay haddana maantii hata xoogaana seexan jira ma seexan waxay tiri galabta isukaayo keen halkaa iyo halkaa okay baan weliba waxaan kaa rabaa bay tiri lambarka sahal ima leh inaad sahal ii furtid waa yahay baan ii waan soo tegey gaari baan soo kaxaystay askari baan soo kaxaystay si iyadoo maaratay inoo ciidan la diray markii aragtay gaarigii soo gashaba warqadii furin gabaa haystaa soo ma ahaa ina keen si aan siwada stationka dhexaan ku tuuro stationka markaan soo geliy waxa iyada kelmadiga la horsaxaytay halkaa maxaa noo soo gelisay anla waxaa yidhi maxaa xanuunka igu rida saa markaas gacan bay ku jirtaa moogta ma aniga way naxday way isbedeshay si aada bay usu bedeshay waxyaabaan kasoo dhaafin way jirtaa markii aan xanuunsan hore xanuun bay ahay halkaa iga haya laabta aan oran jiray way ilmeyn jirtay maxaa yeelay markii hore way guursanaysay oo anigaan guursanayo ismayl ahayn macnaha waxyaaba ku jiray baa iska bedelay inay qalad ku jirtay dareensanayd gabadhaas raasan oran jiray mulkumeydkayaa lagu sheegay maxaa la ilmeynaysaa meeshii markaan adi aan sugudaha soo geliyey
أوبي جوا حرة واحد لجوجل اللي يقفك لس كم أحد كره قفك ده محد كنت عويني سامي أنا ومركا أجي في أي دسمين لما كلا قانا ورا أي دسمين نقول ده كبر أنا حرة يعني قفته كي قلنك هيا بتطوري بأرض نكير الربيع إنه حرة غير ما هذا كود عم هذا كود عدد كوي قرانا يعني ده سركال أنت بدن هذا ماشي لوجي قام بنا أسكرتي قبل الله هنا نقول فروك تها عبارك بعد بارك ما هو يرور كالي يا إيريو واللي مت هو بيقال قلي ما قال له يجلس يهرب يسمعك واحد كواد بيت تذكي أنا جمر كي هر هنوم كي جبارين واحد يرادة هذا الدور اللي أنا قصتي يو إيه ناس فافس أدي كوت هلا أنا مركو حن كوير أنا مرنا بواحد ليا واحد قرن لي ذات قرن لي مثلاً لما ما دام هو قرن أنا توت أنا وحنا واحد كستور دعية وضلك ومدة الصوماليات أنا وح حقي تك إيماني أنا توت أنا وحنا مثل أنا ويجي ثايا وحنا أنا قرض يقوم إيمان قربي ويم مركي هراء أيام قان كانوا قصيقات مركا أنت لا سيهيد وحلا يري ضد أيضا بارة صراحة وأنا على جهل لكن إذا لقمه المول مكت أو مركز يدو ما يخر سنة إن حنون كان قطع ما خر سنة ما خر سنة وحلا يري ضد أيضا بارة إذا ستيشن كوتش تاو حلا يري غاتير واي بارين وعلى جهل سيدي يدك وريس سنة يبقى ويمت واحد ترى أنا ومقبل أسرع يقول ديت في مركز كلمة دا مركي تري أيا واحد يري وراني واحد أركي أنا مال كلام ما مري تي مال كلون يجي إيمان كرو صورتك الجواب ده ورك هذا لكن واحد أركان إيش يجي أمر قاطع بورصة ده كنيم بكبو حالي أنا ولقي أرك ويدي دا مركي جورجي